سيدا ركتان مشاجد كان صوهن لي إن أندونين إن ضيع ترنو نبرب بدن بلي هاي أو مدو أدو در بلقيا بين على ضيع ترين سيدا أركس إنه قد ضيع ترين شو إن قدر كان شيء شبه ضمكم مغلو وحي إلهي مهدي إن قريب كم إذا أنا أقرب كم مشاجد كسوي بنيان لقنا حكم إذا فوهن أبا حسا دين نقطة تجايدو عدين نقطة معاي فيشتن فيشتن لغيرتها أدي أدبان وقوم هذا يوحان وقوم هالنقيا وحياة هذا قبض كني سوق عرسين يضيع تركي مساجد كسمية سيف عني مساجد كضيت هاي قلب كوجين هاي ها سمع ذا إن صلاة الصبح وخليت كمية مقل شرين صلاة عشاء وخلاء إن شاء الله أدي أدبا رنتي أنا وفرحة ساكون كنت كري سوق أدو اللي تبان كتجي عصر كباريمي سوق شقور رأسني كصعوته هيا نبي وأنا أدبا وفرحة الله أكبر الله أكبر ترتن كاده قبل شده يتشا معده سومالي لان هو برنامج قيمة بضان ومال قليو بنقيقا عالميقا بريمير بانك إسلام مركزين أي فولين أي سو حارون تاريمها قبل شده أم سانتر وبرنامج أي كتر تامي دونان لحية طوبان كوحود وككالا سعودة سيدية تشامعادو دو كميدة تشامعادها سومالي لان كوحاها ترتمة إيا فولين إيا مشاريع أديك بلشا وحاناو قدن بي كالا ساري دونا حيل لي ريال أديك بلشا دا سرندا بادن كوحاولانا وحادة سوق غالي أرضي دا كقيب غالي سا ترتن كاي كسعودة تشامعاد دا بادر وحايمي كسوق غالي قوبتا ترتن كو كرنا عيو مدح برنامج كترتن كادي قبل شدة وترتمياشا سين دونا هولها إقبان دونا معنى كلاو ناكسل كسوري هذا وريق غيناد ترتن كادي قبل شدة كفا حسن هنا بوريق غيناد سو وريكتان مركو بين الرلساء هاكو يحن يكون هيا مشروعي انتانا سيد الخير الشين وحرها عرنبا يبشوي بعين سوى الدرين كنا لو داكتان بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وانا تم محمد ورسماء waxa garbaahayga taagan tiimkayga maxamed abdullahi ahmed iyo ahmed baashe waxaan ku soconaa jaacada badr international university tiimkayga magaciisa waa hiir walaal waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo gurbnay wareega labaad waa taay halkaan waxa ku jira mashruuca aad ku tartan misan wareega labaad mashruuca kan laa mashruuca hana sidoo kale qarashku ku dhinayay waqtigu ku dhinayay waqtigu hana xafna san insha Allah taala waxaan filaynaa inaan mashruuca u qaban doono sida ugu saxsan شنو هذا؟ المشروع أنا كنت أختمنا وحويا قرحي أو هجاتي بنعد هالمساجد أو أديار بشبرة كيسان إيه رمضان. لا تهي والمشروع عشين وعم فيه ينبحهم كأظن بنتامد الكوره هي نريد أن نعمل بها شيء يعني. وحتر تمياش الله شيء جاير قرحيان ويهجاتي بنعد هالمساجد ونديارين بشر رمضان. waxaan hadda ay gudagalayaan sidii ay hawsha u qorsheyn lahaayeen waxaan u baahanahay inaanu mar labaad biinilay kirimule ay noqono kuwa muhiim ah hawsha si fiican u soo gutay sidii xagar laantahay markii uu hornay waxaan u mid ka gelinaa waxaan haysanaa hal mustaajid baan qorxineynaa oo nidaaminayna waxaan u baahanahay seen qorxineynaa inay suudino goobaha inay suudino muxuu ahaay in keegno waxaan u baahanahay kale inay suudino saddex inay suudino iyo wax naga xirmayaan oo maxay criteria-dan ku kala xulanaynaa inay abaabulino maadaama inay kooxda xil walaa maanta waxaan u diidanaynaa meel ay bulshadu ay ku kulanto ilaahay lagu caabudo wax ka qiimo badan ma jiraan waxaan u baahanahay inay abaabulino bal bitway ay ku soo dhawayna nit waxa kula tamaanta ka qablona gumreyn hadaan aanu ku horeeyo waxaan loo diray wax weyn inay masaajidka Ilaahay beedka Ilaahay aanu ruuxdiisa aanu bilicdiis wax ka bedelno in horeen masaajidka aanu doorano wax ka mid ah inay masaajid kooban uu noqdo mid kooban masaajid kooban ha masaajidka inay isku dayno inay baahiyaha ka jira aanu xal dhaqda heli karay aanu dabool karino xididada imaamada kala de inay heli karno labaradooda imaamada aan la xirino inaan toos goobaha u tagno masaajidadii oo masaajidadii daan toos u tagno masaajidada kala duwan soo eegno xaaladaha ka jira soo eegno kii aan ku qaracnaan aan hawsha u qabanno walaahi sanad mushaqteen aan soo baarno masaajidada masaajidana waa mashruuc aan asliye walaahi mashruuc ugu fiican ee kan ugu soo daayo waxa xiradeen masaajidka ugu haboon saxwiye alxamdulillaah shuruuc wanaagsan baan wadnaa waxaan ka dhaqaaqi doonaa in kuwa goobaha inay deejoonaa istaraatiijiyada kale wixii aan wada qoranay waxay naga dhiman oo kaliya inay fulinti
أنا تو سوى كل آد وحنا سوى شيء زين إن الوقت كين آد ومكس كرينا آد نمحو هاي إنه أي آد سوى كم تيم عنيت بتكين أفين هذا إن شاء الله تعالى يمكن وحنا ذي كل تونا وحكتان وقرني يستدعي إنه هاي أفلنا فلانقيني يدود دير كتيب ترتمياش وحي سلاقاتين سيدا يهوش وقليان وحانا يبلابين إني بابور تودا فولان حتى كوح دا كسعو تجامعة دا بادر أيا الرادين أيا مساجد كاي بلعدي سا هقاتشين لهايين إسلام مركاسين أو الديارين لهايين بشر رمضان وحانا بادي قوبا يقوش راسيد سيدا يوهلي لهايين مساجد كي كوها بورا ترتمياشا كسعودة جامعات داب بادر ايه حد هلاي مساجد كي اي هوشا كقبال لهاي قبل ابلين بادن يحب بادن اونا اروروني او قدامينتي وحانو حلاي مساجد كي اي قرحين لهاين ان انقو او كحولاني اساسين بتيمر كان سمياني ونو مدين يهي دايع بادن او كم موغدو حدين نقوطو حق دوشيس ادو دايع عانتي حدين نقوطو دوش او باهن ان لسبرايو حكتاس او دمايستيران ايانو مخو اي هادي كودي غلي دونا ايم كرو وحنا بلاابي دونا هاوشي انغو اه تيم كهير ولال اي كسوده جامعه بدر انترناشونال يونيفرسيتي سيدا دركتان مشاجد كان سو هنلي ان اندونين ان ضيع ترنو نبر بدن بولي هي او مدو ادو دير با لا يابا ان لا ضيع ترين نبر داسو ان لا يابا ان بيو سميين اما ادركتان سيدا اركسن قدا تيرن جوو ان غيدا كان جج بدن كو مقلو ee waxaan sameyn doonaa insha Allah imi keenaanu dayac tirno oo shaqadaas sida ugu fiican u qabana insha Allah haatan tartamayaashu waxay bilaabeen inay gudagalaan hawshoodii aan alxamdulillaah ilaahay baa mahad u sugnatay waxaanu maanta qabanay shaqo aad u qurux badan oo kamid ah barnaamijka taaso ah qurxinta aan bahagaajinta masjid ee bisha Ramadaan insha Allah lagu tikan doono in waxaanu qabanay facebook kuwaad shaqada oo facebook kubad shaqada way socotaa ee sida kamarada kooda arkaysan baa mustajidkan ayaan buuxin oo hagaajinta kubad inaanu sibirayno marka labaad aan rutiina qaybaha u burbursan yahay in waxaan ugu la socod doontaan qaybteedii maanta aanba barnaamijka maanta shaqadaan qabanay inay ka koobnayd laba shaqo inoo dhamaan soo dhameystirnay wixii mustajidku u baahnaa iyo sidoo kale dhamaan qurxinta mustajidka bari toolana insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa qaybaha kala duwan amba fiisiska kala duwan aan ugu talagalay ee waxa Ilaahay mahdi ah in qayb kamid ah aanu agabka mustajidka soo yibinaa dignay hakimada fuhana abaysa ee muxuu ahaay fiishtan iyo kuwa kale oo xareen insha Allah in waxaanu galabta soo muxuu ahaay soo afmeernay qayb barnaamijka qaybtiisi ugu dambeysay oo ahaa hawl qabad laba isho qaabtay oo ahaa in mustajid qurxino ee waxa garbaheega taagan qaar kamid ah إمام كمساجد كعبد الرحمن يا محمد حسن وكم إذا جدي الحافظة إيه وحن إن شاء الله كسره وينتو ناكل مدة ده مهنقة إيه وحقبت كي يسبدل كي أي كأركان إن شاء الله يسدوها إيه ما أنت سدوي هاي أولا إلهي بامحلا نصف تقولي أنا هل كان سكون ما عندك لبته مرك الله بعد وحن ما عندنا قياتين تيم كان ليرتها إيه كسر هذا جامعة بدر عالمية aadi aad baan ugu mahadnaqay waxaan ugu mahadnaqay waxyaabada qabadkeen soo gaarsiin iyo dayactirka masajid ku sameeyay sa fiican ee masajidka aday tahay daahiyadii aday tahay sijaayadii aday tahay qodobka ugu weyn ee ha samaycada in salaadda subax oo kale dadku miimaq jirin salaadda cashaayo kale markaas si fiican bay ay nagu sameeyay samaycadii aadi aad bay mahadsiin aadi aadna tiwaan ugu mahadnaqay in oo noqonay masajid kale ku taagan yahay umada muslimiinta qodob muhiim ugu jiray diinteena suubane halku ka taagan yahay marka aad iyo aad baan ugu maqnay marka saddexaadna waxaan u mahadnaqaya banki Brigmark ee caalamiga haye in muhiim hawshan iyo mashruucan maal galiyay asagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waxaan ugu mahadnaqayaa in qodob ka weyn ee muhiimka iyo diimaal gelinta khayriga uu sameeyay dhinacaaga bidix waa taagan ee mid kamid ah gudida xaafada oo la yiraahdo Maxamed Xasan oo ahna in badan mustajidkan ku tukanay insha Allah aad iyo aad ba runtii aan u farxay markii casirka halkan aan imid exact say u dhacday aanu sheegay casirka markaan aniga guriga xasaako aan ku tukanay isugu aad u leeytay aan ka tagay casirka baan imid isugu shaqo waraasi ka socoto ayaan imid waan aad baan ugu farxay waan runtii waa dhalinyar badan oo jamaada bedel ka socota ayaa runtii shaqada qabatay fulfud way habbixiyeen premier bank laakiin fulinta dhalinyarada runtii suuraysan fulisay
وأنا كودايا شنوي مدنتي. هذا أنا يرد مركيري هين حوجنا وهايا مسكحنا وهايا. بركاو هاوي وحم بوبا هين مالكرين وفرفرعوين حوج بيلي هين بركا أدبان سيرا بانكا ويب ماهد علينيا. أنا أقول دو هاوان ساد مكادية تركاو هاي سار. هي نكون إن شاء الله وحين دونا بإذن الله الكريم. وحنو كقبلنا ميت كم يد أمس جدة سومال لأن كيا لقاها عنا مع النهارون كو حيوان كقبلنا هو ونوح كم يد كو إنه هم سالت كسود تطلع سنة لما أنتي نم وعي تطلع عنو كبيني سوى كلا لما نستان بران وذا مرنا لابا إن السماء عدي سوى يفديين وان محو هاي أد حافظ دبان يمغل ترين صلاة الصبح عشاي سيا خربا كريم كقصود دعوتين ما أنت وامد عن واضح كدين صدق waxa kale aanu ka qabanay inaanu soo iibinay marfikoonkii sameecada oo aan muxuu ahaayay san lagu eedaamo laakiin sayn aanu shaqeynay oo ha mid marna isku taag marna xumaada kaana wax badan baan ka bedelay oo aanu ka qabanay sidoo kale dhamaan aasaasiyadka u baahnaa masjidku waanu dhameystirnay hadeen noqoto sajaayido hadeen noqoto muxuu ahaay kaliyaal aatir oo to iskoobayaal dhamaantood waxa qabtay baahiyaha hal iyo laba kusoo kuwici qaar badan oo kale ayaa jiray oo isna aanu qabanay in shaqadeedii waxaan u qabanay sidii ugu wanaagsaneed waxaanu kale oo aanu qabanay inaanu u qabanay bisha Ramadaan awgeed in gabadh amba inaan u shaqeysan majeeska oo nadiifisa oo dhameystirta si ay nadaafadii majeeska iyo tirka aanu sameeyna iyo qurxinti amid u sii waartaytay bin Ilaahay kariim mawla waxaan rajaynaynaa inaan gudi u dhisnay gudidaasina ay balan qaaday inay kor joogtiin doonto sidoo kale akoonadii akoonana aanu sameeynay akoonadan insha Allah igaan la soo dhameystiray kulli dhamaan agabkeen masajka wiibina wixii lagu dayactiray dhamaan gacmihii iyo farsamayaqaanadii waxaan ku hayaa rasiidkoodii gacanta waxaan filayaa hawshayna aanu qabanay sidii loogu talagalay ama ay ugu wanaagsanayd inaanu qabanay dhamaan baahiyaadka masajka ka jirtay oo daboolnay haday noqoto qurxinta bilicdiisa guud oo diyaarnay Ramadaanta haday noqoto gogoshii lagu kala xidhay haday noqoto dhamaan alaabaadka iyo baahiyaadka ugu baahnaa tacab dheer iyo dadaal dheer kadib waxaan soo dhameeyay shaqadan soo qabanay oo noo diray bankiga weyn ee Premier Bank oo ku maatsan shaqadan intan leeg inuu u qabto bulshadiisa oo ku celiyo bulshadiisa waxa hadda madasho uu ka dhacay tartanka soo galay madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada waxa sidoo kale iyaguna hadda soo galay xubnaha guddiga garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada bal markana inu kala barano xubnaha hagaaya barnaamijka adeega bulshada Xamse Cumar ku joog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland Xamse waa samafale ka shaqeynayay adeega bulshada muddo ka badan 12 sano waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka gaar ahaan kuuliyada cilmiga adeega bulshada waa qoraaga buuga dhacday iyo dhugasho laga qoray xaaladaha bulshada Sahra Cabdiraxmaan Axmed Kaahin Sahra K waadeega bulsho oo ka shaqeysa samafalka iyo caawinta dadka tabaalaysan in ka badan muddo 12 sano waadeega bulsho oo halabuurtay ololayaal badan oo lagu taageeray dad baahan sida waqtiyadii abaaraha duufaanada bilaha Ramadaan iyo waxyaabaha la midka waa qoonyahanad ka hawlgasha hay'adaha caalamiga Sheikh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimada Soomaaliland oo wax ka dhiga masaajidada Hargeysa waa tababare iyo qoonyahan bixiya tababaro la xiriira Islaamka iyo dhaqaalaha waa qoraaga buugga boqol mashruuc iyo mashruuc oo ka hadlaya saameynta iyo hirgelinta fikrada ganacsi oo midha dhala Fuad Cumar Yare waa samafale iyo fanaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano waa aasaasaha iyo hoggaamiyaha ururka samafalka ee Fuad Foundation oo ka hawlgala dalka iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto markan waxaynu si wada jir ah soo dhaweynaynaa kooxda jaamacadda Badar oo magacoodu yahay Hiil Walaal kooxda Hiil Walaal soo dhawaada kooxdan shaqo kale oo ka mid ah shaqooyinkii arrimaha bulshada iyo adeega bulshada ayaa loo diray shaqadoodu waxay ahaayeen inay hagaajiyaan oo bilciyaan mid ka mid ah guryaha Ilaahay masaajid ay u diyaariyaan bisha Ramadaan oo aan rajaynayay in maalmaha Ramadaan qiimaha badan lagu tukanayo marka ugu horreysa waxaad haystaan 2 daqiiqo maxaa qabateen halkee marteen maxaa caqabadihii ka horyimi
محاسة يدين قبصامي هدي أنا كسر دوادو كل موضوع ما قاعد وهيل ولا لو حن كسر ترتمنا كعادة بدر إنترناشنال يونيفرسيتي موضوع أنا كوك ترتمنا ما كيس كان كوك ترتمنا وها بلعدة وحكة بدل المساجد ونضيار بشبركة سنة رمضان كل هادين دير كده بيجوا بدن ونمرني يو كل المساجد ده يو قار بدن لو سيدياري بشربضان وحنو وضم بيت أنا وحن مرنا فر دجمو دجمة أحمد دجمة محمود هيبي مع الهارون يو صدق كلا دجمة محمد موجة وحنو وضم بيت وقنا عن المساجد هي أنا سمين لهين أمان كدياري لهين مساجد كحيابان كدورنا حكم دينو مساجد كلها أجاز سيس كودو وينو تشبنا صدق كل المساجد ك وحكلو أنا سمينين أنا كو أنا هالك بدلني أو أنا dayactir u sameeyney sidoo kale waxaan sameeyney rinji kor ila kala oo xagan dhamaan qaybihiisa dhameystirana si guud waxyaabahan u qabadnay waa 13 qodob laakiin si kooban waxaan soo koobayaa 6 qodob baan ku soo koobay agabka ugu horeen waxa ugu muhiimsan sameecada oo gabi ahaanba fadhiday oo codkiisa ayaan la maqlay waliba salaada subax oo kale la maqlay maadaama dadku kala hurdaan sameecadaha soo kale waan ka bedelay microphone-kan wada maxaa la raahdaa muadinka oo nu soo ibinay kan ah inuu raacayo oo ku tukan sujuuda maca sidoo kale dahiyada lagu kala xirayay tumarka yar gabi sharamadaan sidoo kale sijaayadihii muadinka sidoo kale dacsadihii aanu sameeyney udugii qalabkii uduga lagu dhameystiray agabkii nadaafada dhameystiray noqoto baaldiyadeedii noqoto masaxadihii sidoo kale waxyaabaha aanu ka kuurgalay waxa kamida inaan ku beernay dhir laba geed inaan ku beernay wajahadiisa maasha Allah wajahad qurux badan balaaran buu lahaa laba geed oo geed hareed inaan ku beernay sidoo kale waxyaabaha aanu isleenahay waa qabatay waxa kamida inaanu sameeyney gudi masaajidka dayacaynta leeg waxa uu geey gudida xaafada hooseysa waxaan sameeyney inaan gudida xaafada horta u kuurgalno ma heli kartaan gudii hore oo jirtaa masaajidka cid waxa uu qaban jirtay ugu dambeyn waxaan soo helnay islaan masaajidka adu aakhir maxaa la yiraahdaa ku xidnaa jirtay dadka xaafada isugu keenkeen jirtay gabadha iyo qaar kale oo ka bida gudida waan qabanay sidoo kale wacyigelin baan sameeyney oral iyo verbal wacyigelin aan waraaqo ku gudbinay iyo wacyigelin aan gudaha u gudbinay sidoo kale waxaan u qabanay gabadh shaqaalaha bisha Ramadaan iyada laftirkeeda dhaqaale ahaan hooseysay deyntaasina kaabis u noqoto bisha Ramadaanna kala hagaajisa dad rag iyo dumarka iyo ka qayb qaadashana ka laftirkeeda waan ka qayb qaadanay walaalkay maxamed waa rinjiye ka qayb kamida iyo aniga oo nadaafad iyo qaabil sana intaas ka sii koobay waxaan maqlay agabkii uduga waxaan maleynayaa inaad fooxi soo celiseen ina soo xilisan baheen abdo ma sitiin waxaynu u geli doonaa weydiinihii masaajid bay ka shaqeeyeen runtii haday soo baxaan iyo hadiyana soo baxin ba ajarka weyn ilaahay subxaana wa taala agtiisa ku leeyihiin iyaga iyo tiimamkii kale adeegyada bulshada qiimaha badan fuliyay labadaba kol hadduu masaajid ha sheekhan ku bilaabaya sheekh xamse waa sidaa uu sheegayo daanaga masaajidada dhex joogna marka aniga idin weydiin doono laba su'aalood su'aasha koobaad aanan ka dhaxarkayn hadaan anigu hilmaamin muuqaalka waqti inteen leeg bay ku qaadatay masaajidkeen raadisaan oo kii idin ku dhawaaban baad bisanka u qabatay mise meelo badan baa u marteen su'aasha labaad masaajidda badan oo kale dayacan baa jira maxaad kaga xulateen kan kumaydaan dhex sheegin iyadana muuqaalka hawlihii aad qabateen waa sheegteen marka anigu labada su'aalood baan weydiin lahaa kuwa kale waa hoos baan iskaga dhigaya insha Allah ku soo dhawaada horeyn baa ilaahay waxmed ashaabdi dhammaan guddida ardayda jaamacada kala duwan ka socda waan salaamayaa haddan su'aasha ku horeeya kii ugu dhawaabaad ka bilowdeen maya halkan maanu ka dhaqaaqnay maxaa golis waxaan raadinay ugu yaraan 4 degmo waaweyn eenu u guda amba u kuurgalay si aan u raadin lahayn masaajid u haboon wax badan raadin badan aanu raadinay ugu dambeyntii masjidkaas aan ku qanacnay sababtu waa maxay hadda su'aashu waa maxaa kaga dhex marayteen bigri tiriyada kow jaasiska markaan aragnay waxaan aragnay inuu dilaacsan jaasi dhammaan korkood ma dilaacsan laakiin sidii maari jooga u baahnaa markaan taa aragnay waxaan xaqiiqsanay laba inuu rajo u baahan yahay saddex xugta waxaan ka qaadanay muadinka oo aan wareysanay maxaa idin ku daran waxaan ugu yiri sameecadaha arkaysan in dhammaantood ma gaadhaan salaada ma toosiyeen muxuu ahaay jamaca salaada subax haday noqoto cashaay haday noqoto aad bin ugu naaqusiin waxaan ugu daray waxa sameecada aad iyo naga bedeshaan waxa laga yaabaa majaajiska jamac badan ay ku tukadaan taas waa qodob labaad saddex waxaan ku dooranay muxuu ahaay uu noo sheegay inay muxuu ahaay proofkan yara lagu nadiifiyaa fish tiradii muxuu ahaay aan italic ay waayeen ay aan u soo yibino taasina ay labad telefoonka ay dadku wax ku gaarsiinayaan ku eedaam lahaayeen inaan muxuu ahaay uu hooseeyo marna ka xumaanay in waxaan kaloon ku sii dooranay masaajidkaasi inaanu lahayn guddi isku xidhan muxuu ahaay muadinku ku xidhay bulshadeena waa waxaan ognay bulshadeenu marka inay iyagu kuwa masaajida laakiin halkaas ay noqotay naaqus
marka waxaan aragnay baahiyo badan oo kaga duwan yahay dhamaan masaajidada kale oo aan ku kireysan iyir baan ku yara darayaa ee kullisan hore u sheegay masaajidada badankooda Ramadaan tii loo sii barakiyay qaam masaajidkan wuxuu ka mid ah masaajidada aan wali Ramadaan tii loo sii diyaarinay waxa ku yaala macalin Haaruun iyo Hargeysa okay activity-yadii maanta doonaay la soo bandhigay mashruucyada wax wax hayaayeen aad iyo dhacmoogti een halagu kala doonaada hal abuurka iyo qaabka dhalinyarada loo diro kala qorxiyeen laakiin fulinta in masaajid dhalinyar dhaqaaqdo aan tujaar ahayn aan gudida xaafad ahayn aan cid dhistay ahayn intay dhaqaaqdo waliba inaanay ku jirto hawsha ay fuliyaan idinka sayidin lahayd arrinkaas markuu qeyriina iyo bulshada u tagtay masuudiinaya waxaan suudiinayaa masaajidka waa qorxiseen masaajidaduna xaafadaha waxay u yihiin meesha dadka masaakiinta laga caawiyo qofka xitaa la xashkibad soo maaha shanshiinis maxaa leedahdaa waxay u yihiin isku xidhka xaafadda xagga laga caawiyo rabadaanta dad badan laga caawiyo waxyaabahaas oo dhan intayn lagubas leedin masaajidka de makrofoonkiisi waxaasoo dadoo ku tukanaya ay dayactiri kari waayeen bulshada wax intay lagu kusoo kordhin karaayo hawsha idinkoo arday aad qabateen maxay ummadda ka bedeli kartaa aayatinkii baan raadinay haddaan su-aasha dambe ku horeeyo kaley banaasan hore sheegay ba gabadh baa jirtay xaafadda dhex mari jirtay in badan oo isku day jirtay inay isku xidho isku xidhkoodu weysay laakiin hawsha qabanayaan dee gabadhaas in badan isku day jirtay inay baraarujiso gabadhaasi waa gabadhan ka ku dhignay inay noqoto maxaa la yiraahdaa dee xaafadda qofka wacyigelin sameynaya iyo sidoo kale guddida oo naga ballan qaaday iyagoo isku xidhan inay xataa labada nin ee mu'adinka ay siin doonaan bisha Ramadaan macaa ciidooda ay dhammaystiri doonaan iyo sidoo kale akoonka talasoomta inay iyagu intaa naga dulqaadeen in aan ku soo dhawaaday waxaa tiraahdeen barnaamij cusub baa la idin diro ma ay ku cusub bulshada inay loo adeego haa caqabad baa nagala kulantay caqabada nagala kulantay sheekhiintu waxay ogolaayeen oo keliya inaan xog ka qaadno laakiinse kamarad way diidanay waxaan la duubayo mitaaskaas aan ka sheekeynayaa maad ku xun oo ballan qaaday inaanu clip ka qaban karin ilaa waxqabadka iyo waxa baayay soo dhameystiran 13 qodob markan u taxnay waa arkay inuu dhameystirnay uu noo arkay dad muxuu ahaayay bulshadoodu adeegay 6 subaxnimo soo garaacnay 2 cishba si fiican ugu adeegnay waxay u furtay muxuu ahaayay albaabka caqabad waad in lagu aamino ahayd horta aad u arkay laakiin waxaan aaminaad ka dhignay anaga clip hanoo duubay anaga kaayaga hore duuban kabaacdi waan howlgalay kabaacdi waxa ay istuuso oo ay taabsi kabaacdi saasna lagu aamilay saasna majaasina lagu furay waxaa jira guddida laba qaybood aan kaga dhignay rag iyo dumar guddi raga iyo guddi dumar dhalinyaradii xaafadda waqtiga ma joogin waan weynayay qodobada aan ka dhiglayay hadba ma santi fayd bismillaahi rahmaan rahiim tisakallah guriga ugu qurux badan adduunka ayaa soo qurxisan ilaahay idinka lahayd qurxiyo in kulli qofku markuu meel tagiyo qof kastaaba soo labistaa soo qurux badan ayuu tagnaa maaro sida ama xafladaha kameesha ugu quruxda badan fiican in loo sii labisto horta waa masaajidka ilaahay in sidoo ahaa iyo masaajidka dhigtana ilaahay khayrkeeda aan siiyo mahad gaar waxaan u mahadnaqayaa Premier Park waa arrintan fuliyay iyo kuwa kale axsaanka sameeyaba walaalkeen xamse inuu maxay dii hoggaaminaya intaba waa mahadsantihiin in kulli baahiyo badan baa jira oo masaajidka ku soo aragteen muadinka iyo macallimiinta jooga masaajidka gooniyaga ma waraysteen duruuftooda ah in wasaaradda awqaaftu ay ka warhayso ama dad kaleba iyo duruufooda sida yihiin kulli reere leeyihiin haa waan is waraysanay xog badan baan kala qaadanay imika laba muadin ba masaajidku leeyahay labadaas si fiican baan isku waraysanay hal caqabad bay noo soo gudbiyeen caqabadu waxa ahayd in muxuu ahaayey wasaarad aan isku xunayn wasaaraddu muxuu ahaayey ay uga doonaan muxuu ahaayey budget ah in Ramadaanta ay afar ku tukiyaan muxuu ahaayey taraawiixda kabacdi waxaan isku daynay waaxdaan u tagnay muxuu ahaayey masaajidada waan u sheegnay barnaamijka inaan wadno dir ilaahay inaan masaajidka muxuu ahaayey ugu dambeyntii waxay noo gudbiyeen wasiirka wasiirka noo ma suurtay gelin inuu baahido dhammaystiro laakiinse muxuu ahaayey waxaan u sameyno kaba si wanaagsanaaba akoonaan u soo furnay guddiduna akoonka telesoonta ay bandhaqaantay si u fashiyaal soo furi doonto halkaasi muxuu ahaayey initial ikam muxuu ahaayey majaajisku helo uu ku waaro sidoo kale guddida xaafaduna waxay ballan qaaday inay dhammaan ay gacanta isku qabsan doonaan masaajidka ku agdayaan awgood waana muxuu ahaayey majaajis mar kastaba buuxsada shidna muhaayek insha Allah ma sintihiin walaal oo ka socota jaamacadda Boqor Premier Wallet waa adeeg cusub oo soo kordhiyay Premier Bank waxa uu ku fududeynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kugu leeyahay waad iska diiwaan gelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank hadii aad ku leedahay akoonkaaga ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba.
si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba ardaydu waxay ku bixin kartaa waladkooda kharashaadka waxbarashada ha ahaato iskuul ama jaamacad waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka Mastercardka ayaad ka bedelan kartaa waad ka xanibi kartaa hadii uu kaa lumo dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaad lacag lagaaga soo xawili karaa Wall Remit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysaa Premier Wallet telefoonkaaga WhatsApp-kaaga iyo email-kaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasta oo aad ka sameyso Premier Wallet la soo deg hadda application ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba